ardayda Soomaalida Kenya ayaa guulo waaweyn ka gaaray imtixaanaadka shahaadiga ee dalkaasi oo la shaaciyay 8 bishan koobaad ee sanadkan 2024 in ka badan 900 oo kun oo arday ayaa sanad dugsiyeedka 2023 ilaa 2024 u fadhiisatay dugsiyada sare ee Kenya balse arinta soo jiidashada leh ayaa ahayd in ardayda Soomaalidu ay natiijooyin wanaagsan ka gaareen imtixaanadkaasi iskuula badan ayaa sheegay inay daacwad u gudbin doonaan xafiiska imtixaanadka ee Kenya si dib u eegis loogu sameeyo qaladaadka ay tilmaameen in ay galeen macallimiintii saxaysay imtixaanadka taasina ay keentay in natiijada ardayda qaar hoos loo dhigay sidoo kale cabashooyinka ardayda ayaa ahaa in maadooyinka qaar loo dhajiyay magacyo kale oo aan sax ahayn taasina loo aaneynayo in ay qayb ka ahayd waxbarashada Kenya oo nidaamkii hore la beddelay awgeed in ay soo dadajisay imtixaanadka balse wax ka beddel lagu sameyn doono sanadkan ardayda Soomaalida oo fadhiisatay imtixaanadka shahaadiga oo koobnayd ayaa waxa uu ahaa sanad guulo waaweyn ay xaqiijiyeen isla markaasna kaalmo hore ay ka galeen imtixaanadka oo ay u fadhiisteen arday ku dhow 10,000 oo arday sanadkan ardayda Soomaalida oo fadhiisatay imtixaanadka ayaa waxa uu ahaa sanad guulo waaweyn ay xaqiijiyeen isla markaasna ay kaalmo hore ka galeen imtixaanadka oo ay u fadhiisteen arday ku dhow 10,000 oo arday Hamza Hayd CBA Wafi app application casriga ah oo ka qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida SAD, SAHL, FC Plus, xawaalad tag, bangiga iyo adeeg isgaarsiinta oo ku suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo bixi kartid. Wafi app kala soo deg App Store ka ama Play Store ka. Wafi isku xiraha qaran joogta iyo qunbun joogta.